maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dilaha ku riday laba eedaysane oo loo heystay inay dileen allahu naxariistee suldaan hiloole xeefow xuseen oo ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada dowladda federaalka soomaaliya dilka suldaan hiloole ayaa ka dhacay xaafadda xaawataako ee degmada wadajir dabayaaqadii sanadkii hore xasan cabdiraxmaan aadan wabiyow oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa warbaahinta u akhriyey eedaysanayaasha xukunkii ay ku riday maxkamadda darajada koowaad markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanayaasha sidaa darteed maxkamaddu waxaa u caddaatay in kow cabdiraxmaan ciise cali fiidow labo xasan cali xasan keerow ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay waxayna ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum hiloole xeefow xuseen ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan labada bisha 11aad sanadkii 2016 ayaa ciidamada ammaanka waxay gacanta ku dhigeen eedaysanayaasha maxkamaddu ay xukuntay iyadoo mid ka mid a uu dhaawac ka soo gaaray howlgalka lagu soo qabtay waxaana tan iyo markaas socday baaritaanno raggaan lagu hayay sida ay maxkamaddu sheegtay maxamed yaxye jiinow